halkan waa xarunta degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir waxa lagu sameeyay dib u dayactir kol hore xaruntan waxa qarxiyay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyadoo ay wax ku noqdeen mas'uuliyiin degmada dad shacab ah oo ku sugnaa halkaasi waxa xariga ka jiray duqa caasimada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir iyadoo ku helinaya gudoomiyaha degmada Holwadaag xarig jirka kadib waxa warbaahinta la hadlay Mustafa Cali Qeyre oo ah gudoomiyaha degmada Holwadaag waxana uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan horumarka degmada isla marahaantaana waxa uu xuseen inay ka shaqeyn doonaan waxyaabaha shacabka ay u baahan yihiin degmada ay ku nool yihiin sidaad u jeedaan maanta waxaan taaganahay oo aan diyaar u nahay oo aad xarigana noogu jartay dhismihii degmada oo waayadan socday cadowgana uu maxaa la yiraahdaa khasaare badan geystay laakiin waa ka soo kabanay waxaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno dowladnimadii waxaan diyaar u nahay wax walba oo maxaa la yiraahdaa ii sheeg hool ah ay socday inaan dib u soo celino aanan ilaashano dhismahan quruxda badan sharafay noo tahay gudoomiye inaan maanta xariga noogu jarto waana ku faraxsannahay waa taariikh runtii aysan ilaabi doonin reer Holwadaag sidaad u jeeda maanta Holwadaag waxay u soo baxday bannaanka u soo istaagtay min ciroole ilaa ciyaal dhammaantood sidii damaashaadka iyo farxadda maanta ay qabto ee kugu soo bandhigi lahayd aadna u arki lahayd waxaan rajaynaynaa mudane gudoomiye waxyaalaha kale oo noo dhimanna inaan ayadana waqtigeeda soo bandhigi doonno عمر محمود محمد فليش دوق عاصمة مقدشهنا قدوم يها قبل كبنادر مر ورباهن تلاها اللي وحو حسي إني أتا قيهين كشقين تا ديبو لسك الدلك يبلع دا مقالة عاصمة مقدشو سوغو هذي الكسيسي وتوحو حسي إن مرنبا أيسن كاني الجبين هور مركة الدلك دولد نمدنا وحو كتل ما ميني تايمود مهيمة إن بلد كانو أو نظيف نقضو بلد كانو ديبو لسه لو بلشد إنو أي نغطوه كوا هورو مري أو لا ترتما دولتها أدون كقوة ظهروا مري. وحن دوني إنها دع لدمه. ذلك الصوماليات. دهنا برواقضة. أي دت كيسو. أنا إس أركانه أي إس إيمان سدان. أي أن دوني. وحن دي دنا هاي. إن ذلك أنا يدتك أن اللبابيو. مال. أن لقون ولا كرين. مال لقى قحه. إن لقى دوه. مال لاسو ترتمو لما الغشدو الدون كوردان او دالحيزي مادو إنان كدقنو ايان ربنا عدو قونا تابدل كيدا ايو ربا سيدا درتيد بلان تانو وحي تاي إنا إنان او نقلان سيدا عدو قربو او آن عددقنا هاي هدف كينا ايو هرو مر كينا سيدا انكو غاري لهين إنانو عددقنا هاي ايان لدون ايا مداز ايانا ايدو كلا دردار مينا بيدر الله الكريم geeska kale waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay si buuxda inay ula shaqeeyaan ciidamada amaanka mar walba u taagan nabadgelyada dalka burburka iyo amaan darrida Al-Shabaab ay ka geystaan dalkana ma aha yurimidan ku qalbi jabeyno sida bulshada gobolka Banaadir ay ugu abaabulan tahay yaani iska qabashada kuwa nabadgelyada mar walba doonaya yaani inay baabiyaan qalbiga wanaagsan ee shacabka markasta oo ay wax qarxiyaan waxay ka dhigan tahay qalbigu yaani shacabku haniyad jabo ayay ka dhigan tahay markasta oo aan nal meel surno oo aan wado dhisno oo aan xaruun danguuda dhisno waxay ka dhigan tahay dadka qalbigoodu hay ha noqdo ama heer sare ha noqdo ha soo noolaado ayay ka dhigan tahay dagaalka naga dhaxeeya waxa waaye inay dadkeena laayaan inay beledkeena dumiyaan inay meel bahala galeen ay ka dhigaan Soomaaliya gaar ahaan caasimadda Soomaaliya amniga magaalada caasimadda Muqdisho muddooyinkii dambe waxa uu muuqday mid faraha ka sii baxay hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen dirdirgelinta amniga dalka inay sii xoojinayaan Fadumo Cabdi Qadir warbaahinta Shabeelle Muqdisho